xildhibaan maxamed abdirahmaan ilkacsi gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee golaha guurtiga somaliland oo maanta ka hadlayay kalfadhiga ay ilaayeen mudanayaasha aqalka golaha guurtiga somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhibaato uu sheegay in maanduuriyaha qaadku ku hayo bulshada somaliland sidoo kalena waxa uu taageeray telefishin hore u baahiyey haween cunaya maanduuriyaha qaadka isagoona sheegay in telefishinku ku saxsanaa inuu soo tabiyo xoga bulshada ka qarsoonaa oo uu sheegay in la qarsanayay beri dhaweyto waxaa ogeydeen in warbaahinta qaybo ka midii ay soo bandhigeen bahalkaasi siduu inoo xulay ilaa dumar hablaheennii oo marfashiyo loo sameeyey ayaa la soo bandhigay somalilandu way ka qaylisay waar aynu nidhaahno bal ubadkeenna iyo weliba deymanka haweenkii halkay marayaan haweenkeennii buu gaadho bahalka raggii waa dhaafay caruurtiina waa dhaafay meel xun buu horta inala marayaa kaasi wuxuu u baahan yahay inaynu waxyeeladiisa soo bandhigno markaasaa dadku dareemi karayaa waxa uu yahay xildhibaan maxamed cabdiraxmaan ilkacase isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi sii raaciyey in geedka xashiishada laga biro gudaha magaalada hargeysa maanduuriyaasha kale markaynu usoo gudubno waxaa lala dagaalama khamri iyo xashiishada maanta waxaan aaminsanahay dibadaha waa lagala dagaalamay laakiin waxaa jira guryo waaweyn oo dadka qurbajooga u badan oo intay soo dhisteen ay ka tegeen oo dada ajaanibi gacanta ku hayaan oo lagu beeraa la sheegaya hargeysa gudaheeda in xashiishadii lagu dhex beero oo tu dibad laga keeno dibadda lagala dagaalamo iska daayo guryaha waaweyn ee deyrarka waaweyn leh intuu ninku kareeyey uu dadka uu bushahana ku siiyo waashbaan u dhiibay inuu ka ganacsado oo ku dhex beeraba xashiishada lafteeda oo aanay meel kaleba inoogay meel hargeysa iyo somaliland gudaheedaba guryaheenna lagu dhex samaynayo oo uu biyaha lagu beero iyo laydhka iyo waxbana laga yaabo in kaa dibadda joogaa uu soo bixiyo gurigiisa oo uu leeyahay dhir baa lagu beeraa innagu ma naqaano runtii laakiin dhirta guryaheenna ku beeran bay ka mid tahay xashiishadu ee lagu beerayo weliba guryaha qurbajooga intay dhistaan ay ka tagaan waa cilmi maxamed cumar cilborajo wararka telefishinka baddaas hargeysa shirkadda diyaaradaha ee air jabuuti geeska ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba qofkii duulimaad wacan oo lagu dakeeyiyo degdegsiiye rabayow maa diyaaraddeennani dalabkiinna geysaan durba tigir haleeshaan dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii jabuutiyo hargeysiyo ducdeediyo boosaaso dacalkiiyo xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo aan daaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan eer jabuuti shirkadan air jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh air jabuuti tayaara ka dooritay mi bisoo marxuli tayaaray j'ai choisi air jabuuti pour son prix abordable et son service avec ses clients